والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الله سبحانه وتعالى أيام هل أولا وأخيرا. waxaan maanta halkan aan ku duubi doonaa xalqadeeni labaad, taas oo aan kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay akhrisku. waa maxay wax akhrisku, sidoo kalena muhiimadda ay leedahay markaas akhrisku. sidoo kale waxaad isweydiinaysaan ama maankiina ku soo dhacaya horta waxaan ka wada dheregsanahay ama aynu ogsoonahay akhriska iyo faa'iidadu leeyahay, iyo sida wax loo akhriyo iyo qaabka wax loo akhriyo iyo faa'iidada ama miro dhalka aynu ka dhaxlayno akhrisku wuxuu yahay. su-aasha koowaad waa maxay horta wax akhrisku, sidoo kalena waa maxay muhiimadda ay leedahay markaasi wax akhrisku. su-aasha koowaad aan weydiinayo waxa weeyaan waa maxay wax akhrisku, sidoo kale muhiimadda ay leedahay wax akhrisku waa maxay. waa maxay wax akhrisku. markaan leeyahay akhrisku waxaynu ognahay inuu markaasi kordhiyo maankeena ama maskaxdeena. waa tii Soomaalidu ay ku maamaahdo marka laga tago aqoon la'aan waa iftiin la'aan. akhrisku wuxuu kordhiyaa ama kor u qaadaa markaasi hab fikirkeena ama aragtideena. sidoo kale qofku haddii aanu wax akhrin sidoo kale wax ma baran karo. sidoo jirkeenu ugu baahan yahay markaasi cuntada ayuu maankeena ama maskaxdeenu markaasi ugu baahan yahay inaan wax akhrino. cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadka dunidan jooga in aragtida fog leh inay markaasi yihiin dad markaasi wax akhriya. halkaas waxaynu ka ogaan karnaa akhriska iyo macnaha uu yahay. halkan waxaanu guda geli doonaa muhiimadda uu leeyahay akhrisku. waxaan iisoo tabin doonaa 7 qodob oo markaasi sal aan ugu dhigay muhiimadda ay leedahay markaasi wax akhriska. number 1, bedel fikirkaaga. markaan ku leeyahay bedel fikirkaaga waxa weeyaan haddii aad bedeshid adduun aragaaga. markaan leeyahay bedel fikirkaaga waxa weeyaan qofka bini'aadanka waa inuu leeyahay vision oo ah aragti sare inuu ka leeyahay markaasi mawduuca ama wuxuu akhrinayo. fikirka sidoo kale marka aad wax u sheegaysid waa inaad horta wax soo akhriday ama aad wax garan kartid. qodobka labaad aan la wadaagi doono waxa weeyaan samayso caado wax akhris. markaan ku leeyahay samayso caado wax akhris waa inaad maalintii daily 1 minute ha ugu yaraato waqtigaaga qayb ka mid ah waa inaad siisaa waqtigaaga qayb ka mid ah inaad markaasi aad wax akhrisan kartid, waxna u faa'iideyn kartid noloshaada qaabka markaasi ay u nooshahay. qodobka saddexaad aan ku xijin doono waxa weeyaan si degan waa inaad markaasi aad wax u akhrisan kartaa. macnaha marka aad wax akhrisanaysid ama quraan ha noqoto oo ah dhinaca diinta ama ha noqoto maadiba waa inaad akhriskaagii aadan markaasi si xawli aadan ku akhrin. qodobka aad akhrinaysid waa inay tahay qodob markaasi aad in badan aad markaasi si wanaagsan aad u akhrin kartid. qodobka afraad aan la wadaagayo waxa weeyaan inaad dejisato inaad hadaf aad ka leedahay waxa aad akhrinaysid. hadaf haddii aad ka leedahay inaad wax akhrinaysid maanta waxaad akhrisid run ahaantii waxay beri kuugu saamixi doontaa inaad maaragtay for future inaad maaragtay miro dhalkeedi markaasi aad heshid. qodobka shanaad aan ila wadaagi doono waxa weeyaan inaad booqatid meelaha library-ga markaasi ama goobaha buugtu ay yaalaan inaad markaasi aad aadi kartid oo markaasi aad akhrisan kartid buugta halkaasi ay taala. qodobka shanaad aan ku xijinayo waxa weeyaan inaad focuskaaga ama diiradaada aad saartid markaasi waxa aad akhrinaysid oo muhiimad markaasi ay ku leedahay, laakiinse aan ahayn intaad akhrisid inaad markaasi buugga aad ku tuurtid meel aad dhigtid. qodobka aan ku xijinayo 6 waxa weeyaan oo muhiimka ah inaad u samaysid muhiimad inaad u samaysid waxyaabaha aad akhrinaysid. haddii marka aan wax akhrinano inta badan waxaan wax kaga bilownaa diinteena suuban. marka koowaad markaad quraan aad akhrisid sidoo kale saad quraanka u akhrinaysid ayaa maadigana qaabka u akhrinaysid markaas way kala duwan tahay. marka waa inaad sentence kasta markaad akhrinaysid ama markaad qaabkaad u akhrinaysid inuu noqdo qaab markaasi aad iyo aad u wanaagsan. qodobka 7aad aan ku xijin doono waxa weeyaan inaad samaysato
inaad meel degan aad wax ku akhrisan kartid. qodobka toddobaad aan ku xijinayno waxa weeyaan inaad meel degan aad wax ku akhrisan karto oo bilaa buuqa markaasi. halkaa waxaanu ka fahanay 7 qodob oo run ahaantii muhiimad u leh wax akhriskeena ayaad halkaa aad ka fahanteen. ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa mawduucayga akhristayaasha maanta waxaan ku gabagabeynayaa mawduucayga xalqad la mid ah intaan iskaga iman doono akhristayaasha maanta waa akhristayaasha bari.